waxa markale dib u dhac uu ku yimid markii saddexaad doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu gudoonka doorashooyinka heer federaal uu shaaciyay inay bilaabo doonto 25-ka bisha Julaay sanadka 2020 oo ay ku beegan tahay maanta. Dib u dhacan ayaa la sheegay inuu ka yimid diyaar garow la'aanta iyo sidoo kale cagajiidka maamul goboleedada dalka. Waxaana ugu dhow maamul goboleedka Jubbaland oo hoosha doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ugu harsan tahay in madaxweynaha maamulkaasi liiska musharaxiinta uu gudbiyo guddiga doorashooyinka Jubbaland. Ilaa iyo hadda ma jirto wax liis musharaxiin ah oo la hayo, waxaana sidoo kale fasax ku maqan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmadug oo aan isku imaan tan iyo koowdii bishii Agoosto, mana muuqato olola doorasho oo socota. Arrintan waxa ay mugdi sii gelinaysaa doorashada dadban ee heer federaal oo muddo dheer soo jiitamaysa welina u muuqata mid cagajiid ah. Beesha caalamka ayaa la sheegay inay shuruudo ay ka dhigtay qabsoomidda doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u bixiso qarashaadka ku baxaya doorashada, laakiin maamul goboleedyada iyo gudoonka doorashada ayaa doonayay in dhaqaale lagu siiyo doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaana arrintaasi diidan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xubno la socda ayaa shalay gaaray magaalada Kismaayo si ay halkaasi ugu bilaabaan dardargelinta qabsoomidda doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xilligan Soomaaliya kama muuqato wax diyaar garow doorasho ah, maadaama maanta ay ku beegan tahay 25-ka bisha Julaay 2020 lagu ballansanaa doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Baaqashada doorashada aqalka sare ayaa shaki badan ku gadaamaysa siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan hannaanka doorashada dalka, waxaana walaac badan laga muujinayaa sida ay ku qabsoomi karto hannaanka doorashada baarlamaanka iyo tan guud ee madaxweynaha dalka Soomaaliya. Xilligan waxaa ku soo jeeda indhaha caalamka, waxaana si weyn loogu dhursugayaa arrinta doorashada dalka. Deeq macnijiin oo jeekay Zab TV Muqdisho. Qoonmaal Islaam ee fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 eber.